بسم الله الرحمن الرحيم رمضان الكريم ذا وديال كسو دواذا وروحي دالكي دافها عالم كي نغسو غاري وحانا ويدكا غي ماريا سومالي كي والحرون تسدحي مقالد المقدشو أنا قولنا معام حدين على الدوفاها يا إني ورمي دونا قضا بدات قدا ودون تان قود قوة وينا وحكا من نقنية قدوميها قول كبنادر يوسف حسين جمعالي مدالي أو ديقنين كسو ساري كغنعسي قمان دوريها بهذا ورباهين تايا حفيسك ورفافين تمدح تويدا oo sanadkii 7aad ciidsiyay agoonta wariyasha ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo masuuliyiin sarsare oo ka qayb galay munaasabad looga hadlayay ansixintii baarlamaanka ee 4 cutub ee dastuurka qodobadaas iyo qodob kale oo intaas ka faafasan ayad ku daawan doontaan wararkayga ee u diyaar garoobay shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabelle iyo koonfur galbeed Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airportka Aden Cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah. Aan ku bilaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale ayaa digniin ka soo saaray ka ganacsiga Mandooriyaha sida xogtani uu ku eegayo wariyaheena Saliman Raage. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale oo maanta ka hadlay agabeyda caruurta ay ku ciyaaraan xilliga ciidda ee dalka la keenayo iyo waliba agabeydaasi qaarkood oo hadda la tilmaamay in astaamo kale waa wanaagsan ay bixinayaan firin bin nooc loo ekeysiiyey sigaarka oo dalka la keenay ayaa la tilmaamay in saameyn uu ku leeyahay habdhaqanka iyo asluubta caruurta waxaan gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madale oo si adag uga hadlay ganacsatada iyo waxyaabaha ay dalka keenayaan waxaan rabaa inaan halkan uga gudbiyo digniin ganacsatada dhihi ma kara ganacsatada waxaan leeyahay ganacsatada isku sheega kan mushtarta xaaraanta iyo mukhaadaraadka iyo maaragtay halaaga ubadkayna Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha ka digtoonaadaano cidda aan ku qabanno maxkamadan la istaagi doona haddii ilaa yiraahdo sharciga lala tiigsan doonaa waxaa la yaab leh in maanta oo halkan hadda uu nin intuu soo qaaday intuu beel tegay dalbadasaha laygugu sameeyey oo yiri ow sigaar baal firinbi loo ogey firinbi uu ka soo dhigay isagoo rabay cilmaha maalinta ciidda ah inay ku ciyaaraan adigoo dhahayo sigaarkaygi waa ka waa ii shidan yah afka hore waa ka shidan yah waa ujeediin waana sigaarka waxay ku tusaysaa wuxuu rabaa ubadka Soomaaliya inuu sigaarka sii baro oo xaaraanti uu sii baro oo fasahaadiya ayuu rabaa waa habeen dhaweed suuqa Bakaaraha markaan tegay ayaan meelaha qaarkood ka soo helnay intaa in ka badanba inta kale ninka soo keenay dibadda ka keenayna waa daba joognaa haddii ilaa yiraahdo waxaan leeyahay maalinta ciidda cunugu lagu arko ama dukaanka lagu arko isagoo iibinayo asigaa ka mas-uul ah waa la soo qabanayaa haddii ilaa yiraahdo iskuma iibsan kartiina leena ciyaalka waalidkana waxaan u sheegaynaa ha ka ilaashadaano taas waa taas waxaa soo haray meeshan waxaa dhooban wax la yidhaahdo taabu iyo kaniiniyaashan iyo sharoobadan oo hadda South Africa ugu dambeysay laga mamnuucay dowladii dadkii soo saaran iska mamnuuceen in dadkeena inta loo keeno laga iibiyo maanta ee lagu daroogeeyo ama kookada loogu daro ee qofka laga dhigay inuu kooka cabaayo kale oo iska dhigo kadibna ma aragtay uu ku daroogoobo si fudud ayaa gabdhaha iyo wiilashaba lagu baabi'iyaa laguna daroogeeyaa arrintaasna waa arrin runtii aan la qaadan karin waxaa la mid ah kaniiniyaashan oo hadda ka dhawaajinaya agaasimaha caafimaadka runtii si fiican ayay u sharaxay maxaa yeelay waxa ay yihiin aan raadinaynay inaan hubinno waana noola sheegay kaas aad u jeediin oo bacda cagaaran ku jira waxaan malaynaa kulli inuu taabu yahay soo saas ma waa wada taabu kan waa kii beera xashiishka maaragtay aan u malaynayaa kii xashiishka lagu shidaayay inuu yahay waa kan waa xashiishkii kii inta lagu duuba lagu shidaayay waay marka calaa kulli xaal waxyaabahan oo idil meel kastoo lagu gado waa daba joognaa haddii ilaa yiraahdo gudoomiyaasha degmooyinka gudoomiyaasha waaxyaha kuwa laamankana waxaan faraynaa ciidamada amniga meel alle meeshu lagu arko in la soo qabto loona ogolaado lagalana shaqeeyo ciidanka boona kastuuma shaqada ay qabanayaan in lala qabto lagala shaqeeyo ayaan codsanaynaa iyadana aan hay'adda amniga ka codsanaynaa hay'adda amniga shaqo baaxad weyn ay hayaan
هدان أرجن إني قلص بدن أي هايان قلص كود درتود أيام وحن أودي يارين عيدا كله أو شقاد أنقبت ما هاي يلي لبده شقاب واسكبا يمون اللوب بهاي هاي إيجا وحن لا هاي شقاد ود وكم بعثين على الله شقين لا عيدا كبونا كستومو شقاد أنقبنا هدي لا يرادو قدوماش دجموين كي دجمو قدوماش وحيانا دجموين كود هكور هاي نان لا وحك جرو وما سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام على راجي صباح الخير مقدشو بعد ورباهين تجي حفيز كورفا فين تمدح توي ده هي السنة كي تضواد ايتي اغن توريا شا وري هنا عبد الحاف النور بري ايانو ففاهين يا حكتان مدحت ورباهين تمدح بنا اي وريا شا او كاشنا يا حفيز كورباهين تمدح توي ده دلك اي فيلا صوماليا يا مانت ايتي اغن تي ايف كغتغان وريا شي جيل إن كبدن بقول عروة يا هر كان وجود نسي قدر العجاز والوقت تلاقي إني أكح شذان هو راح يعيد وحنا ما دش كهذا يقار كم إذا جاسم ياش تي في إذا ما ذحب نان يماري حتيار ترك قرنك يجو كم هذا اللي يعيد سين تن أو ساعة سنة كيس الضباد الحرير ما أنتي وحل يسوي مد عيد سين تي سنة الله أهيد وبشر رمضان لعيد سجري اللي يرد يصحي بدن كدنتين أو عن أهل كي والد كانوا هين وحي أخين صدن إلا بقويس إيا بقول إلا بع حرورة العكتاس سنة كتوضبات أيام وضنا وأي بحين يسا من احتويدة وبحين يا حد سنة كان مدحوين حد شغ محمود إيا حفيز كيسا أغاسن كا أغاسمها إيا كوحيغا نديسا أي العكتاس سوا بحيان أي أقو تلقلان إن لقو عيد سيو المها عن والد كأون هاي وعلينا كبحين هنوم هذا قلنا أولا الله سبحانه وتعالى وأن ما كان سنة كتبه بعد إن فلنه المها عن والد كأون هاي عيسين تودا فهم مرة هنوم هذا قلنا أجاسن ك أما أجاسمها هي صاحب بديسة أبصر بلاج يو نكلي هذا حسن محمد داير أنا لا يا والو ما سنتين شغل عكس وقبتين وسنة كساؤو تاجنتهين المها عن والد كأون هاي عيسين تودا سيدي ذا بوحا لي رادا هورو ديبا ذا هيلاي اما اسكا هاي متكالو هيراي ذا هورو ديبا توح سيدي هوكا غابا هاتي اخر وحبا كوجرا هادا ذا وح ديبا وح كوجرا مجرا سيدي هذا ووحفي عن هوكا غابا صدق كلانكا ونكسن وصدق هول هادا كودر تن وحفي عن وح مركو هانلنا ما هسندين وحن ربعنا هالكن كالا هادلو بهذا الصحافة ديبا دكوما غابلي ويلل مركزتا وسوء عوين جرتين وكور هين جرتين سيدي أشارة هيدين أي مانتنا اللي ذكرها إن سيداس أتسكور هيسان وسوء قاتين المها والد كنا هاي ماشي نجوا المجال ذن جدهن سومالي كارهان مجال ذن مغشوا بقول يلا باع عرورة أي أحد يقول لك روي مانتا من بقول دولار لجدهن سي إلى أي هو بركيو وحنش على مالتا سنة العيدان هدي الله كورون يهي المها كله والد كودو أي قرب تاجيهين أيان رجينين أيوة فرع سنين إلى عيدان إلى هي هسوكريو إلى هي نوبر باريو إلى هي نوبت باديو أنتي قرتي ما أنت إني كفر عيالنا وحن لا نهي هل يجي دلالة ومدي صدر يلا دعدو وادي قاد عيا مال مضى عاد رساق بلاج وكسر هذا حفيز كم تحوينا هندل كايا شيء إني ديار إني السنة دول بفرحة عيد الله غير سدى أنا قام تورياشة يسوي أنت هسا كده إني مهم تاي إن سدى كل لوجر مدورياشة حرضها عف ما دوجها يا أنت إنه ليه أما لنا هذا الكلام إيو مارتي مسي فرنا أم والله بس شيء ومدك وادو إن إله سبحانه وتقادرها مارتي أنك جمع هذا علنا إنه الناس ورتقلي إن سنة كي تضباط ما أنت إمارك تعررت إني كجيري ودان صاحب هذا إني قبلها إيو ليش ورياشة صوماليات ماركت إنا ما أنت فحد عيد عن ماركت لقى هذا النوع نسيده كل واحد منا إنا أمه هذه اللي مدحونها جمهورية فدرالية الصومالية سورتج اللي حل كان عذق إن ماركت عرورتا اسماركت إذا كهرين فحد عيد سجن واحد لنا مدحونها هو ما هتصنت هاي وحسيده كل ما أمه هذه اللي إن هذا النهاية مدحتو إذا ماركت جمهورية فدرالية الصومالية واحدة ورفا فينتا ما دخل الصحافة الصومالية صاحب بدأ يقربها تاجن ومقعدوا سكسوا دوبايو وأنا سلّي يا هاي قاب كإسوها يان ماركت أما كورقاب كعرورته إني أجونت أهيد يو صحافة ماركت الصحفيين فربضن ووين وحنوسن وماركت قاركود ما أنت إسبتال جوجران إن كورقاب كإس ماركت سكب بدلا الحرف ذاها كله
إن ماركتي ماركتي سجور قبان وماركتي اسماركت وقت أجرينا يان مركا وأي نوح الله ومهد سنتين ماركتي الله إن كراميو نوح أنت أسدير ماركتي هل باق وأن أجدينا يو ماركتي إن بهذا صحافة دا هل كباقة أجدينا يو حكلا ما هن دور مرنا باقة سوى جديني إن عرورتاس أجونتا كلية ما هن هل كمارين يد مركا ماركتي وح وبهينهين wax intaas ka badan ay maareeyta dalka dawladda saxaafada maareeyay baahda wax barashada dhanka kasta uga baahan yihiin een waxaan isleeyahay taas waxay ku xirantaa isku duubnaanteena iyo raadinteena wax badan ay fududaanaysa sidaas daraadeed waxaan ku baaqayaa in maanta maareeyay aan maareeyay suuro gelinay 7 sano inaan suuro gelin karno si lamida inaan maareeyay howlihii kala hore u balan qaadnay anagoo isku duuban ka xafiis ahaan ka saxaafad ahaan maareeyay in aan u raadin karno haday suurtagal tahay adeegyada caafimaad adeegyo wax barasho si ay maareeyay ugu noqoto maareeyay carruurtaas yar yar soo koraysa wax qabad maareeyay intan ka ballaaran ay ugu noqoto een wax kale markala waxaan u mahadcelinayaa leeyahay wa mahadsantiin odayaasha saxaafada oo iyagu maareeyay door muhiim ah ku leh in maareeyay saxaafada ay ka bedelnaato mixnadaha kale ee ka jira dalka oo ay tahay ka warqabka waxa intaas dheer waxa jira saxafiyiin aan saaxiibada kamida oo qaar kood dalka dibadiisa isbitaal lagu jira oo u baahan iyagana maanta maareeyay intay nool yihiin in la garab istaago haday dawlad tahay haday ganacsato tahay haday bahda saxaafada tahay waxa jira rag badan oo la magacaabi karo oo maareeyay qaar kood inta badan hadda hawlahooda ay odayaasha saxaafada ku jiraan een iyadana waxaan ku baaqi lahaa anagoo ka faa'iideysanayna bishaan maareeyay barakeysan ee Ramadaan in iyadana maareeyay saxaafada lagu garab istaago haday noqoto ganacsatada haday noqoto hay'adaha kale ee dawladda haday tahay maamulada gobolka een iyadana waxaan ku baaqaynaa in saxafiyiintaas naga xanuunsan ay qaar kood dalka dibadiisa qalniina ay ku galaayaan xaaladahoodana maareeyay dhanka dhaqaalaha aad u adag yahay in iyadana maareeyay carruurtooda markii agoon noqdeen liiska aan lagu soo darin haddii intay nool yihiin iyagana maareeyay garabka laga geysan kara garab laga geysan oo ku baaqaynaa aad xiriirna wararka Soomaali Cable Muqdisho Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka iyo mas'uuliyiin sarsare ah ayaa ka qayb galay munaasabad looga hadlayay ansixintii baarlamaanka ee 4 Oktoobar ee dastuurka. Mudane Ra'iisul Wasaaraha soo dhawaaw Maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay munaasabad loogu mahadcelinayay u sameeyay xildhibaanada labada aqal ee ansixiyay dhamaystirka 4 Oktoobar ee ugu horeysa dastuurka dawladda federaalka Soomaaliya. waxaana munaasabada ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale ugu horeen waxa madasha ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale oo xuseen baarlamaanku mudan yihiin in loo mahadnaqo si ay xuquuqdii gobolka Banaadir ee muddo badan maqneed halkaas ay uga soo baxdo waxaan aaminsanahay marka marba hadii baarlamaanka 11aad oo ku dhiiraday arintan ayda ah taariikh lama iloobaan ayay naqo doontaa waxaana leedahay ka dhaxli doonaa ubadada Soomaalida ka dhaxli doonaan taariikhdaas ayda ah waa runtii arin loo baahnaa Soomaalidu waxay tiraahdaa guuligeed kuma soo wada arurto wax la isku wada waafaqsan yahay haddii aad raadi tagto waxa waye waa lagu daalaya Nabiyullaahi Muhammad (Calayhi Salaatu Wasalaam) oo koonka Ilaahay dadka u soo diray qofka ugu khayrka badan ahaa ayaa kuwa dadka ugu dhawaaya diidana marka wax la isku wada waafaqsan yahay waa adagtaa sida lagu arko laakiin hadda qodobadii madaxweynaha u lahaa waxaan ku dhaartay dadka hortooda ka ballan qaaday inaan dhameystiro dastuurkaasi murashixiinta kulligood sidaas oo kale ku wada dhawaaqayeen marka cid kasta wuxuu ku dhawaaqaysay waxaa la dhigi karaa qofku ma shalow been sheegaya markaasoo maanta run sheegaya amase maanta run sheegaya shalow been sheegaya la isweydiin karaa maxaa la waxa aad ku dhawaaqaysa haddii la qabto adoo qabtay la mid ah waa inay saas ku ahaataa marka waa ku mahadsantihiin dadaalka iyo juhdiga aad bixiseen waxaan isweydiinaa marka qaarkood qabyo ninkiisa dhammaystiro halku dhigi 2017kii madaxweyne ayuu ahaa qabyo dhammaystirkii qayb ka mid ah ayuu ka mid yahay dastuurkaani sida cunaqabateynta hubka deen cafintii dhammaystirkii dastuurka qabyadii la sheegayay ayay ka mid tahay marka qabyadii duqa hadda wiil ku socdaa marka haddii Ilaahay raado qabyada hal la dhammaystiro xildhibaan Mahdi Guuleed iyo gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha shacabka Marwa Sacdi Yaasiin Xaaji Samatar ayaa dhankooda ka hadlay xaflada waxaana ay u mahadceliyeen maamulka gobolka Banaadir baarlamaankani wuxuu ku sintan yahay 12aad guulo waaweyn oo Ilaahay ku beegay baarlamaanka labada aqal madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadiisaba
أما ها ها تونا قبتين تهوبك أما دين عفين تون مدة دير كسو شقين إني أما ها ها تقو كم إذا هنشها جد إذا دقالها برجع أفريقيا أما نمان كان كارت قبل خوارجته وآخرنا هانتي لو فجيه وحفي عنا إنه كقبلنا كمان كنا قبلنا طعنا حديد الدستور كان إنه لما يسترنا شروع ده كل حكتا يجنا مهم كوا أهدل كان سل أدريستيسة أيه إنه جاه دنا أما دور شوي يمكن إنه كشقينا أما حسبي هذه أما جد دي اسمه هذه أو يجونا شقين كلو إنه يا الله واحد أركيسين أفكارها كلا دوانا يمر كلا يسكسوا أوريا جوانكا عيله ده هاي إن عيدشة إنها سنكسوا جبين لها وأنا ذين هم بليين الأول إنه سو هم بليين إن وحنا هذا هم بليين في جامنته لبضة أقل شقدون كودر نهانتي أو أول برا ضيقي هي كرعة هي دي هنانته مدحونها هي رئيس الوزراء وضيع أنا والصومالية والورن شري حاجي عبد الحسين حاجي عبد ورابي كوما قدر أيوة ورن شري ورابي هي قبشة ضبرت وهل كاسول لجسي هي أبوي هذا إنه هل كا كجسي هي إنه ودنا شقدا دولة إنه روي دسم دوتها أقولها شعبك يا أقل كسرة صومالي أو دنبي مثلاً هذه قفدة ده نلم مثله واحد شردت أن مثلنا أن ده حيوان مثشة قسم معها بقولي طبعاً كي حلبان قف يصادرته بقولي طبعاً كي قف يصادرته إن كل إجوا ذا قناع سنة ذا واحد كانوا لكن واحد حقيقة واحد أن كان إن قاركوا ذي قناع سينهم مرك واحد أنت أقول يا هاي قال ده هذا هبل بن نعم نمثلين يقف ده هوان نمثلا أن جو واجب تستوريا أو أن كتاب قعنت أصو صارني أيام جدنيني هذا النهي حلي بن نذي مرك عضب عن لحين والد دودي وها حقيقة إن الجبل هذا مدحوين ياشو ده فريستان NCC وحي كانن وحي برمان كدودين إن لقرها بي سيدا مدحوين يا مدحوين كحجان سيدا أيا عب إن لان برمان كحبل لو يريني taas ayay ku cadahay baarlamaanka waxa ay la tahay in la lagu raaciyo inta hartayna insha Allah waa dhameystir doona Soomaaliya waxaan u rajaynayaa in baarlamaanka 12aad ay noqdaan heelki Soomaaliya u soo baxay heelki Soomaaliya u heelinayeen oo ay ugu heelinayeen dastuur qabya ah waa wadan dhan oo qabya ah ugu dambeeyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Bare ayaa ka hadlay munaasabada isagoo tilmaamay baarlamaanku inay yihiin kuwa qabtay shaqo wanaagsan war dastuurkaas gacan aamin uu ku jiraa in lagu kalsoonaado ayaa loo baahan yahay markale iyo markale waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed midnimo iyo walaaltinimo annaga waxaan naga go'an qof kasto Soomaali ah soo qancintiisa la hadalkiisa iyo inaan xataa soo tuugtoogno yeenan cid kasto u dirno yeenan kaalay dhahno laakiin wa in aysan waxba u dhimin arintaas shaqeynta shaqada ay hay'adaha dawladdu hayaan anaga shaqada hay'adaha dawladdu baarlamaanka shaqadu haysta midalan aniga awood u malee inaan dhaho hal joojiyo awood ma haqna ma saxna ma laakiin qofka waxaan leeyahay kaalay aan tagno aan fariisano aan doodno aan hadallo imow baarlamaanka kamid tahay imow waligiis baarlamaan majority iyo minority wala hanjir Soomaa majority minority wax dhiba ma leh hadii laga bato waa gacantaada taago hebelya diid adigu taaba dheer taago diid dood sidii hadaba loo dooday sharafta lahayd waad ogtihiin dad badan baa diidana dad badan baa dooday dad badan baa yaani wuxuu rawaa intaasun in marka ugu dambeysa aan ku heshiino aan doodno laakiin ugu dambeysta aynu qawaacid lucub aan leenahay tii si aynu balayga ama si aan shaxda u dheela ayaa jirtay hadaan ka badiyo waa inaad raacdaa imaam xudin arado fi Somali Cable TV Muqdisho maamulka shirkadda Minara ayaa sheegtay in la gaaray maalmihii ugu dambeeyay ee qiimo dhimista taas oo ku eega dhamaadka bisha Ramadaan wariyihiina Cabdullaahi Axmed Cali ayaa Nairobi noogu soo diray warkaan madaxa guud ee soo geynta shirkadda Minara Homes Sheikh Liban Cali Ciise ayaa waxa uu sheegay in la gaaray waqtigii ugu dambeeyay qiimo dhimista shirkaddu ay u sameysay macaamiisheeda ku xiran
شركة منارة هومس هي دسموين ووين وحايكا وداقيبة بضان وكمي داودن كني كينيا وحانا شيق ليبان وشيغي إن قيمة دميستا إيكا فايديستين داد بضان وبغول كيباسي ديتن لأيب سيدي قريهي أوساميين قيمة دميستا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لحد أمان والسلام يا أصحاب تنوحرن إم عميشينو ما أنتو عن أوتلقى شركة جرائدي ولا ليال إن أن أقو لو ذاقو معاميشينا منارة ملك سعيدين دي جوغان فرصة دي رمضان كسعوتي أقو تلقلن بعد ميست إن يتهي قبق قبو وطبان كي دمو عشر واقر كالو جيرو ماركا شركة جرائد وحوكو سابسي ما أنت إن لو ذاقنو أصحابتا إن قريه لوغو تلقل أوفر بقول كيبا سيديت بقول كيبا سعاشا لغتي فرصة دينا إيه قبق قبق تهي مال ميرو تدوم مالين إيكا ديمان تهي إن آن كسو قبق قبينو بعد ميستي آن أسا ميني شركة دا منارة معاميشي سادت مركوالا لها فرصة دان كفاي ديست وفرصة قاليه بعد ميستي آد بيو سعوتا قريه بدنا لغو إبسدي وحا حاري واسكي يديهين قريه دمات كهاي فرصة دي كباناناي ee gurihi bilaawga ahay ee fursadii ka baranay shirkada Minara walaalaha waa shirkad dhismo ka wada Nairobi ugu talagashay dadka walaalaha inay ka faa'iideystaan baad dhimid aan sameeyna dadka ee guriga 4 sano ku bixina 100% sadan qof iska bixina inta kale muddo 4 sano ay ku bixin wax interest iyo dulsaar mare guriga guriga dhameystiran facility oo dhan sare oo masajid iyo madaris iyo gym iyo swimming pool iyo supermarket iyo cafeteria iyo basement iyo pharmacy leh waxaan ugu talagalnay dadka walaalaha inay markasta ay ka faa'iideystaan dadka u baahan ilmooda inay Afrika keenaan oo diinta iyo quraanka ku bartaan inay u sameeyaan guriyo madaris leh waxbarasho leh email carruurta ku dheelaan sidaa darteed insha Allah kambaniga Minara wuxuu wada guri apartment house inta wadna xafadaan ka dhisan waa Parkland Westland Kaleesho Sootsi iyo Sikamo waxaan ku dari doonaa Parkland mid cusub iyo maaranta Heligamba iyo Sootsiba sidaa darteed isliina mashruuc cusub ayaan ka bilaabi doonaa bambaasan sidoo kale mashruuc cusub ayaan ka bilaabi doonaa marka waxa leena insha Allah ka faa'iideysto fursadaha iyo isbuuca dhiman oo Ramadaan ka dhiman qofkii nala soo xariira ama naso waco waxaan u sameeydnaa beedhimistii ugu sareysay aad baad u maasantiin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Abdullahi Ahmed Ali Television ka Somali Cable Nairobi qodobada dibadana hadii aan eegno Iran ayaa ku hanjabtay in ay jawaab degdeg ah ka bixinayso weerarkii lagu qaaday qunsuliyadda ay ku leedahay Dimashq wariyaha Saalax Cali Maxamed ayaa soo koobay xogtan Mareykanka ayaa Iran ku wargeliyay in aysan wax lug ah ku lahayn weerarkii lagu qaaday qunsuliyadda Iran ee ku leedahay caasimadda Suuriya Dimashq halka Iran ay ku hanjabtay in ay jawaab degdeg ah ka bixi doonto waxayna u yeeratay siyaasaha safaaradda Switzerland si ay fariin muhiim ah ugu dirto Washington oo ah ilaaliyaha Israel waxay sidoo kale codsatay kulan degdeg ah oo golaha amniga caalamiga ah oo ku saabsan weerarkani sargaal Mareykanka oo aan la magacaabin ayaa sheegay in Mareykanka uu ku wargeliyay Iran in aysan wax door ah ku lahayn weerarkii Israel ee ku qaaday xarun diblomaasiyadeed oo ku taala Suuriya dhankiisa madaxweynaha Iran Ibrahim Raisi ayaa wacad ku maray inuu jawaab ku haboon ka bixi doono weerarka isagoo yiri maamulka sahnuuniyada waa inuu garwaaqsadaa inuu dambiga fulinimada uusan sii ahaan doonin jawaab la'aan wakaaladda wararka Iran oo soo xiganaysa wasiirka arrimaha dibadda Hussein Amir ayaa sheegtay in wasaaraddiisu ay barqanimadii maanta u yeeratay sihayaha safaaradda Switzerland ee Tehran kaasoo mas'uul ka ah danaha Mareykanka ee Iran kadib weerarkii lagu qaaday qunsuliyadda Iran ee Suuriya Xafiiska warbaahinta Hamas ayaa ku dhawaaqay in gelinka dabashaal Isniinta ahayd ugu yaraan 5 shaqaale oo ka tirsan hay'adda aan dawliga ahayn Wall Central Kitej lagu dilay duqeyn Israa'iil ee ka geysatay marinka Gaza afayaan waxa la xafiiska ayaa sheegay in dadka ku dhintay weerarka lagu bartilmaameedsay Daaral Balax ee bartamaha marinka Gaza waxaana ku jira dad u dhashay Poland, Australia iyo muwaadiniin British ah isagoo intaas ku daray in sidoo kale la dilay qof Falastiini ah hay'adda waxay ku sheegtay mareegta X inay ka warhayaan wararka sheegaya in xubno ka tirsan shaqaalaheeda lagu dilay Gaza Ra'iisul Wasaaraha Australia ayaana xaqiijiyay in muwaadin Australian ah lagu dilay duqeyn cirka oo ka dhacday Gaza wuxuuna ku baaqay in lala xisaabtamo kuwii ku lug lahaa dhacdadaas isagoo sheegay in safiirka Israa'il uu weydiiyay xisaab celin buuxda oo ku saabsan dilka shaqaalaha gargaarka ee Gaza dhinaca kale ciidamada Israa'il ayaa sheegay in dib u eegis dhameystiran ay ku sameyn doonaan si loo ogaado xaaladda dhacdadan murugada leh ugu dambeyntii kuurida koonfureed ayaa sheegtay in dalka ay diriska yihiin ee kuurida waqooyi ay ku soo riday gantaalo balaastika oo ridada dhaca kuwaasi oo ku dhacay xeebta bari ee dalkaasi halka Japan ay cambaareysay talaabadaasi oo ay sheegtay in ay saameyn doonto nabadda iyo xasiloonida gobolka
تليا جودة إذا ما ذكرت كفرد أي بيان وصوص على كل شيء إن أي أوجادين جنت على نوع الردة دحاح لقصة الردة عاصمة ذكرت وقوي بينيام وحين أتل مامتي إن جنت على داسي الردة أبارة تضوضي سبحانه سبحانه ذي سلاسة ذي وقت جا محلقة بيان كالو مشي نوع الصحة ذي جنت على ذا بل سكرت وقوي أيات جابي سي جنت على عصب الردة دحاح وتمشين كاشدال كذا danka kale Tokyo ayaa ku dhawaaqday in ogaatay gantaalada balaastika laga soo riday Kuuriyada Waqooyi waxayna sheegtay in ilaalada xeebaha Japan ay ka codsadeen maraakiibta in ay taxadaraan ay soo sheegaan in kasta ay arkaan in uu badda ku dhacay guud ahaan badawadiyal warkeed ka daawanayseen Somali Cable TV oo idin kaga imaanay studio-ha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waa naga inta warkan war lacaynaynta ku kulmi doono waxayna kaga tagay sida ayaa maana Allah.